السلام عليكم كولا بكولا با الف باتا اي بي سي دي 1 2 3 واني وافرتون مال عصب اركت عصب كسو دوو شانل كيغا مانت فيديو وحو كسابسين هاي دالما دالما وحاوا الى التالي انتي انت اصلا بلاو حال دينا كورما مي اي رايسين انيغا سناب شالا مانتا غالي انو جاسايو بالا هالي صور فان قدا بالا محاكو قدا حاي بلانتي اوي يوتيوب وحاد هذا وحاسو سارا مركستي مسو سارتد محاكا قلدن تيك توك محاكو جي محام قران مكسارنا غوريا مكوسو بوخنا ساسا بار هالي غرف مركا سانتا ماشي غلا وحان نحاي جست ناوا فيديو سو دووا جست ناوا ني ايسو غيلنا ايغرالي اهادو مركي ايغرالي اهادو مركستو حاني دها اي جف لكن انا اسمه جفو ما اخانو كاميرا دا مركا اركو وا ديددا اول ما ديدد جيرين كاميرا دو خي ايد ماي فريند هاد لكن وحي نوقتي عدو عمل اركبو وا نها سيدي ان ما اركتي I don't know maybe قفا وح اي تابت maybe ففكفكتي ذكياو جك سول اي نوغي اي دو نوت نو با قران كسوبدي دعاء سوبدي تاس مركي لو غودبو دال مراك بلاابينا قفكان وها وبخينينا وبخ وبخ حياتي ابا والي قبا افر سنه علي قبا نينكي و فيعن هي لكن وا نين غعن ادق لعق اي مسيو و خو سميا كليا غوري و خي لوغا باهان هي بس او ميسكي اي سارا وخ ديريا ما سميو مركا وخان بلاابا انيغا وخ يار انا لعق ka baxsada jeebkiisa mar isdheheenin waa laga baxsanayaa tusaale ahaan markii biilka imaado maalmo kadib jeebkiisa wixii ku haro wax yar aan ka baxsadaa waxaas waxaan sameeynaa muddo sanad ah abaaye waxaan ka baqayaa ninkeyga inuu igu ogaado oo guurkeyga saas ku burburo maxaa sameeyaa ila talay abaaye waxa joojinay inaa xadid lacag horta maan la wada shiiqaa tiktok oo arko wuxuu yiri waxa xari kartaa ninkaaga haduu wax kugu filan ku siineynin lacagta waa xal kartaa dambi ma aha wiiri laakiin taas raadkeeda ma aqaano isi dabagala isu ogaado wax jirto run ee dinta ogashaa inay tahay laakiin shaqas wiir wax baa xal kartaa xabida gaaja keentay ninkaaga waxaan ku dhiilaha u sheego gaajada jirto eh abowo hadii lacagta kugu adkeen بريس اي باستوا اي سيسا غورينا وا ايغا بخيسا لكن نولوش انتاس كوما كوبنو وحرا فتر مانسينا سمي اسحابتي انا دوه انت كشيدانتا انا ميل كافي جوغو وحرا ما ان ير ما عرفت دار في عبايات في عن انا حرتو او تيك توك ساس كدوه ماركا حالك ما فيعني ديب اسكوغو نوقو واخ اسي هادل واخا كو كاني كرتا اادو واخ حدين او عيبوبين او ما عرفت هادودي قفكا امينان دا كو يرانين iska joojiya ku dhiilaha af cad I need this waxaan u baahanahay waxaan arabaa ii sameey afkaaga ku dhacso afkaaga hadaa ku dhacsa weeso si kala wax ku dhacsanaysid malaa waxaan ahaa xadaysid wuxuu qorxoon ma aha qof dhan meel wuxuu dhiftay hadana waxa aaminsanahay qofka qaadqaad markuu barto ma arkino wuu wadaaya ween adag tahay inuu joojiyo qaadqaadkaas adoodu waxay ku bedelmi doontaa ninka kaliya inaad ku adkaysanin oo meelo kale wax ka qaadqaado soo inta gorgortaa waxa ku dhilaha qaadqaadka iska dhaafe kan ilaahay wuxuu kugu sameeyay inaad ku hadasho waxaagana ku dhacsato hey excuse me my friend my brother my and other my husband whatever qofku yahay give me some money I want فلوس حالته ما فيعنو ما حربت انا انا مقالده فعي كليته اما اي اوغلو انا شقيسته او اني واخ سميسته هذا شقي اي اوغلين give me some money what the hell anyways ما حكول تليدن كومنت سو قرا انت لو حوا افك كوكين قعدت جوجي غبدان tala isoo weydiisata taladan snapchat no wasaara tiktok no wasaara because man rabin inaad tala bixiyo hadooda qaldameyso waxa tiri aniga abaayo wiil baa soo socona xariirkeenu wuu fiican yahay qof fiican waaye aniga waxaan ahay single maadarad oo haysato cunug 4 jir ah gabadheeda waa gabar markay wax rabto ii sheegato aniga wiilka waa isku faraxsanahay meel kastana wuu iga wanaagsan yahay go'aan waxa ku gaarnay in aan isguursano maadaama guurki aan meel dhigana hadalkiisa waxaan go'aansaday in aan oolaadeeda baro wiilki gabadhiya isbaray markuu wiilki tago gabadheedan weydiiyo hooyo suu aha abti waxa tiray aniga ma ka helin I do not like him kama helinay tiri markaa weydiiyey sababtu ii sheegayso waxay i dhahday bis ma ka helin aniga hadda waxaan ku jiraa situation ah ma nin gabadheeda ay already ka helina guriga u soo geliya ama farxadeedo dhan iska joojiya dhankasta uu iga fiican yahay xumaanam kumaana arkin qof wili guursada ma aha aniga ah waxa haysto package-kaygu ugu ogol yahay inuu igu qaato oo ila soo barbaariyo laakiin maxaa sameeyaa hadii cunugteeda ay ogoleyn ninka
مجور كان وطا اما جبدي الدراد دي ذا ام جورك اسكو جوجيا ابايو الى صوتالي ادي اصحاب تا ذا انا الريزن كانت كل اوي ديو حتى هاي انا هوي ميهي عرور مهيستو سو اكسبيرينس نكاس كما هيستو لكن اخلي يجي هدا استعماله مي بيرسونالي ودن كان جوجو حالدان جوجو مركستو حق اهي قف ربو ان اولاد او دالو وحوي ديو هوي ايو كي maharta maxaa kugu dhacay maad waxa qabato dhan isoo sheeg because dadkii way halaabeen dunidana way halaaqday qof la aamini karo ma jirto maadaama qof kale nolosheeda cunugtaana soo gelinaysid ayadana waxay leedahay optionka ee ha iimay ku tiraado inkastoo afar jir ay tahay oo dadka isdhaahaan oo afar jir maxaa wax laga weydiina gurigeeda waaye hoggeeda loogu imaanoya so choice ka in ayadana ay wax ka leedahay waa ina ogaataan so ina abu gabadhaadi weediisa wax fiican ay la tahay ana waxa dhihi laha aragtida si badbadi waqti badan ha isla qaataan waxa fiicnaan leh shukaansigiina markuu xoogaha ba isfahanteen in aa bilaado in ayada wiilka barbarto ayadana saas ku maaratay rabote ee ku soo dhaweeyso maadaama haddii markay wixii dabayaaqay yihiin aa gabadhi ka bartay waxa ila xoogaha u kaadi gurkaaga wili si bar waqti ha isla qaataan meelaha ilmaha la geeyay bal fiirise oo la dhaqanto isu oo la dhaqmo il fiican ku hay wareeso hadii inta energygaas geliso ee wili oolaadaada ay taagan tahay I do not like him I feel like irsaaqada ilaahay wuu badiyay salaa istiqaartuko hadii ilaahay niidaada oo clean kaaga dhigo oo wax xumaataada arkin iska gal hadii walwalka wili sii jirana ka dhaqaaji markastana ogow calaf waa cajiib maashi calaf kuu galaayo ma ogid laakiin adiga waa dadaalusaa so just مو وقتي سي اصبر تايمي انرجي جلي هذا اسكهل انا الحمد لله هذا اسكهل انه ويلي قبل هذا نو تاغنت هاي جيتك كمر والله تلا كلمه هايو ولا لا نينكي نو كومنت كسو قره تلدينا قفكه كلات قفكا هي تري ابايو اني وحان اوغاداي ماركا عنوغيغا دالاي كديب انو نينكيغا ايغو جيت غريي او جوجل داف او سمييي انو اورله hadda ninkeyga waa aamin la ahay rabadii waa iga yaraatay maxaa sameeyaa nin biladiina sheegu saahi nin biladiina wax ma ku darsanay nin biladiina ma wax ku darsanay horta waa inaan ka fogaadaa inaan dadka guriyooda burburiyo cause dambigeeda leedahay ana waxa ku dhili lahaa istiqaarad istaqaarudku ilaahay weydii in uu ma aragtay jidka saxsan ku tuso laakiin qof zinnaystay asoo haysto xaas waa ila adag tahay saa wili qofkaas oo la joogi lahaa dadka way kala duwan yihiin laakiin haddaa wili samre laadahay hadal la sheekeyso arag haddaa cafi karto arag haddii xal meesha jiro haddii xal uuna jirin oo wili wixii uqdad ee kugu tahay oo aaminaadii ee dhammaatane fantashilo fil ard waxa waaye wax ay qaban kartid malaha waa dadaashin taa dadaali kartid I believe so yeah asagana waxa tiraahdaa toobad keen ilaahay u dhawow diin ahaan dadka oo waxa sameeyay ayagoo meher ku dhacay ama guur maray I believe in dhagax he madax b so wuxuu sameeyay wax fudud ma ahee ha toobad keeno ku dhiirgeli inuu toobad keeno ilaahay cafis weydiisto adina ilaahay u dhawow ilaahay weyn oo waaxid aad jidka saxda ku tusi doono istiqaarkaaga tuko ducayso haddii wili baasha taagan tahay I don't want him I don't trust him asalaamu calaykum abu maxaa lagu daraa wacalaykum salaam qaraabada igu salaan waxaa kusoo gabagabeynayaa aniga dhaylamar aan leeyahay toogtaan weligii aan dhaylamar aan leeyahay ma kuu sheegay shanta sano youtuber a ahaa aan dhaylamar aan leeyahay maad maqlin maoho iska qabso qof aa saaxiib la ahaa qofku waa isku wanaagsaneen qof baana soo dhexgalay saaxiibtinimadii saasay ku burburtay 3 years down the line qofkaas by the way meel kastuu iga bloggareeyay ama iga bloggareeyay si wiili gabar wuxuu ahaaba meel kastuu waa iga bloggareeyay qof aa wili niid ku haya waa qof aa wili ka fikira waa qof aa walaaltinimada rabay ahayd anuu cariisan baa wax eray qofka waxa ku eray baa qofkii markaas walaalkayga ahaa wixii tusay saaxiibtinimada saasay ku burburtay hadda qofkii meelaha ka ararkaa meenin meelihii liga bloggareeyay oon meel baa la ii furay soo hadda qofkii waa arkaa soo qofkaas ma la xiriiraa ama waa iska daayaa ya
half of me wuxuu dhahayaa qalbigayga la xiriir koos qof ah waa tinimo weyn lehlaha waaye half of me wuxuu dhahayaa reason bay wixii ku dhammaadeen saddex sanaa laga joogaa ka soco bal commentkii uu soo qoro ani hadda ahaalihdeen maxaa samayn lahdeen qaraabadaha lagu salaamo peace and love make sure inaad like garayso comment garayso subscribe garayso aad dhiirigeliso markaa salaada tukanaysana aa iisoo duceysa ilaah inuu culayska iga qaado because waxaan culays wuu dhaafay caadis wuu dhaafay cabsida aan ka qabo kamerada sida hore xataa miyihii indhihiga meelahay aa aadaa awal saasaan ii fiiri jiray hadda waaba mafahantay marka iisoo duceeya I love you guys and waa dadaali doonaa qaraabada lagu salaamo peace.